مختار محمود دلمر او لو يقانو مختار ودني iyo wardi daahir cilmi oo isna ku magac dheer maskax waa dhalinyaro ka caan ah baraha bulshada waana saaxiibo ku walaalowey inay bulshada u soo bandhigaan majaajilooyin ay dadka kaga qosliyaan waxaana mid kastaaba uu leeyahay hibo gaar ah wariyaha iwaran nidaas maxaliga soo yeegay dadii kuleeya waxa maani ga soo yeegay anuu ninka ciisku ma amayada kuleeya biin anuu gaamleeyay biin biin naga ani waxa aad ila yaabiin waxaan idu kaaga dad ugu kaali su'aal baan ku weydiin ma inta be kulo kulo la yaqbanay maaniga ah wallahi diirta su'aasha su'aal isweydiin ma hay kowde dadu saaxiibku waxa tusi kaaga jawaabaya aniga waxa igu la yaab qabanay maalin baa wax dhacday birigi timaal iska xiriir ma garanaysa hay ayaa waati magaalada sida sida shimbira dadka la laay hay anoo suuqa arigay saddex marayn ba askarti ma igu soo aratay tii kanna timaa ka xiira hay dana ilaahay wuxuu kan taalantii siyo aguma ba ka dhigo waxa aniga waa naafe ciidanka wax ka mamnuucay dadka naafada la hal dhaafiyo ya oo tii waa xiira ila ni xiriir isma garmay meesh ma iska maray horta dad kuma leeyney niyo dadna ma ku siiday ay siiday horta kaal waxan ku saaray ay islaanti biriga kor ay akbad ka caday ya adu buri biriga akbad ka baaday taa way soo dadka oo sheegay akbad waxa akbad no islaamo hoodan akbad uu rusmay markii gaadha 29 kii 30 gina daagantay ay imadu baxsanay iyo akbad horta islaamo waxa laga siiyay ya akbada islaamaan ee urubiyaan akbada maxay ku falaa noo waxan siir haada fiito baa wakal dagaalmay hartay ma istirtado fiito baa wakal dagaalmay qowdahadi ma iska daway ku fakaysanayaa ku fakaysanayaa muxtar wadani waxa uu leeyahay hibo u gaara waxana uu sameyn karaa inuu bedelo socodkiisa waxaan weydiiyey waqtiga uu isku arkay inuu bedeli karo qaabka socodkiisa ina dhiseenkan ma dadku caadiga u socdaan ma aha dhiseen kale u socdo ama naafo si naafo kale ah diba wax hibo ilaahay si oo waxna jiraalo ilaahay subxaana wa taala ay ku galadeystay deeniyow markaa inaan si bulshada ay u socoto ma si kale ka duwana marbaan xiiseeyay in la soo baxo waxayga marka ay hawl cusub oo kale jirto marka ma garanaysa aduu hawluhu badayn inaan ma garanaysa sida caadiga u socdana de wax ilaahay ugu abuuray marka waxaan oran karaa wax ilaahay ugu abuuray ma garanaysa dabiiciya muxtar waxa kale aan weydiiyey waxa uu kala kulmo bulshada marka ay daawadaan qaabka uu dhalan rogay socodkiisa waxyaalihii aan kala kulmay intii aan YouTube ka soo dhigay ama TikTok taa baraha bulshada oo isku dhay waxyaalihii koobaad aan kala kulmay waxa kamida imiko qof dhan oo caadi u soconaya haduu maanta isbedelo oo sidii uu socod jiray shalay maanta uu iska bedelo waxa uu sanin malaa ninkani ninkii maaha marka sidii caadiga aan u socdaa laakiin sidan waa hab ilaahay talentiisa iyo wan bedelaa marka uu san hore ku sheegay cusub jiraan oo kale marka kulay suuq argayso kale markan joogo ama meelaha laga shaahinayo ama waxbarashado kale waxa jiraaniyo ninkani miyaanu hayn ninkii naafadaha ee qofkii waxa ku dhalatay su'aal ah isbeddel baan ka ku dhacay marka ninkii mal wuxuu leeyahay afar lugood laba iyo laba ayuu la soo kala baxaa timay laba iyo laba baa kala laheen ilaahay baa siiyay maamisana oo imankana uu ku oran kara caadina uu ku soo kara marka waa caqabad weyn oo bulshadii saameyn weyn ku yeelatay muxtar maxamuud dalmar waxa uu ka warbixiyay waqtiga ay ku dhalatay inay wax jili karaan isaga iyo wardi maskax xilligii ay waxaan nagu dhalatay ama waxaan bilownay kulay fikirkeeda uu nagu soo socday ilaa 2019-kii laakiin sanadkii markaynu soo dhaafnay 2020-kii ay ahayd xilligii aynu bilownay fikirkan aniga iyo walaalkii wardi maskax oo ahaa inaanu ka soo muuqano baraha bulshada haday noqoto YouTube iyo haday noqoto TikTok labadeeduba waxaanu soo jiidanay fiidiyo ugu horeyn duubno waxa fiidiyo ugu horeeyay soo jiiday bulshada marka fiidiyowaas wuxuu ahaa tasti marka dadku waxay qasab noqotay inay dadku dhaaf fiidiyowda soo badiya oo ma garanaysa fiidiyowaa soo duuba marka waxay noo noqotay dhiirigelin weyn aniga wardi marka waxaan xusid mudan in aniga wardi aanu noo noqotay dhiirigelin fiidiyowdaasi farabateen marka 2020-kii ayuu ma fikirkeeda u bilaabay seenu bilowno habka jilitaanka wardi daahir cilmi maskax oo dhinaca majaajilada ku heliya muxtar ayaa aan weydiiyey sida ay ku bilaabeen inay ka qosliyaan bulshada annagoo isku xaafada meelo badan ku kulanay sida awadeed waxaanu aragnay asaguna sidoo wax u jilayo aniguna waxaan ahaa waxay iga dhex kuxay inaan bulshada waxaan hayo soo bandhigo sida awadeed dabeetana ayaa markan xoogaa is aragnay xoogaa wada hadalnay kadib waxaan aan qorshaysanay inaan bulshada waxaanu hayna talentiga ugu soo bandhigi karno maadaama labadayduba bulshada aanu ka dhex muuqano asaguna waxa talenti fara badan leeyahay aniguna aan bulshada ka dhex ahay nin ka duwan
saawadeed dadana waanu isku nimi waanu wada jirnay wardi maska oo ah nin gaaban ayaan weydiiyay caqabadaha uu kala kulmo bulshada maadaama uu yahay nin gaaban caqabadaha horta caqabadaha kamid waxa weeyaan marka hore ee bulshada ku dhaxnoolahay marka waan ka dhax muuqdaa saawadeed aniga waxaan ahay qof ninka duwan saawadeed waan ka dhex muuqday dadana caqabadaha markan dadana ay ku daawadaan way ka sii deeyeen oo kasi saameyn badan ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in qaybaha kala duwan ee bulshada uu kala kulmo dhiirigelin horta dadku way dhiirigelin badan wayna siiyaan faalladooda markay ka faallo celiyaan arrimaha waxaanu sameyno aad bay dadku qaar noo taageeraan keep going bin ugu dhaadaan waa qaar dadka badankoodu mid mooyaane in dadka badankoodu aad bay noo dhiirigeliyaano guulad cunaabe telefishanka saab hargeysa.